waxaanu halka ugu wada fadhino waa amni sidaan la socono ilaahay barwaaqo ina siiyey roob baa inoo daay meel kasta waynoo buuxsameen waa la soo xagaa baxay boosaaso iyo laascaano haddana waxaa qulqulatooyinkii dhawaa oo garowe ayaa dad in badan halka yimaadeen dhammaanteen waxaanu maanta halka ku fadhinaa waa amniga weye waxaan rabnaa marka amniga inaynu ka wada shaqayno oo meel uga soo jeesano inagoo isku duuban laabaha amnigana waxaan rabaa haddaan shacabku la shaqayn keligood waxma qaban karaan runtii khamriga iyo xashiishadda faro kulul baynu ku hayaa inkastoo ay magaalada qardho ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn marka loo fiiriyo magaalada ugu roon runtii waxaanu arki jirnay in khamriga badanaada uu raggu ka baaimsaro laakiin haddii dumarkii buu soo galay waxaa leenahay runtii dad badan baan ku qabanay oo dumara markii la xirana waalidiintood baa ka daba imanaya waxaa leenahay dadka waxaa xusamaynaya ama khamriga keenaya ama habeenkii boomilada furanaya waalidkood ha qabsadeen haddayn qabsan karina hadhowyayna ka daba iman ma ogtahay in internetka shirkadda golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaasoo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetku shirkadda golis waxay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internetkaaga qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.